si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kala maan hadii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kala maan wixii kulan wanaagsan qaar ba ku hanaye ha ka soo min dhageystee dadku waa kala maan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kala maan karamadiyo sharaftiyo kalsoonida allah ayo soomaalida ku soo celi warnimayo bin aadamka allah karamadiyo muslim kaana si karama badan laakiin falalka dhacaya markaan fiirsho soomaalida bin aadamka karamada la kuma jiraan iyaga iska qaaday karamadi wariya karama karamiyan iyaga dheer madaasan dad karama le waa waraagi gaalka ay ka dhii suubiye ilaahi basiin ka dhaariye aryaana dad karamada horta ma sameeyaan gabar masaakiin hoos qira inay nyaqufsadaan oo farax umayaan oo dilaa weli ba jawaan ku soo ridaan iyadoo jarjaran ay soo hordhigaan gurigi reer keera gafkiika dhacay gaal kacayo rageystay waa ka guubaha gafkiika dhacay gaal kacayo rageystay waa ka guubaha horta abdullahi inta damiirta laha ka gubanaysa ummadna ilaahay ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan waxa kale oo la yiri ilaahay ha ku doorsho dad baa mooda habaar ducana waa noqotaa marka kuwa falkaa geystay waa doorsan yihiin shaydaan baana doorshay lagana dawoobi maayo inta bulshadu u midoobayso falalka xuxun dadka samaynaya horta waxaa la yiri gabadha 7 nin baa farxumaysay marka waxaan la yaabanahay 7 nin oo isku raacday gabadhaas yar aan af duubanno kadib aan farxumayno kadib aan jirdilno kadib aan nafta ka goyno indhaha ka bixinno kadib inta jawaan ku ridno aan jarjarno gurigeeda hor dhigno xasbunallahu wa ni'mal wakiil warnimayo waxaa la yiri dalka Kenya xaafadda Isli gabar yar oo Soomaali oo iyadana sida la yeelay ayaa taala gaalkacyo laftigeedana gabar kale la leeyahay la yiri salana waa ogeeden gabdhaha ayagoo jidka xaqaya la xasuuqay marka dumarkii waxay leeyihiin ragii waa waashay maxaa tala war waxa falkaa sameynaya rag maahan waa dugaage odayaasha gaalkacyood waxay yiraahdeen maanta kadib ninkii gabar kufsada qabiil loogama xaajo karo waa in shariicada Islaamka la horgeeyaa la mariyo lana tuugta warnimayo gabya Iraaqiya hadda koor markuu arkay dadkiisu sidii la rabo laga yeelayo wuxuu yiri maanta waxaa aabi ugu filan inaan ahay Iraaqi marka Soomaalintii wax garata maanta waxaa aabi ugu filan inuu Soomaali yahay war waxaa la yiri dulmigu aadanaha waa dabraa waana dumiyaa dawadeedna waa dooriyaa dulkii laasima waxaa la yiri dad yahow xumaha aad daawataan dunuubtan laga hortagin dib baad uga qoomamay dulmigi biiraa dad yahow qumbula duri uu naqdaa waxaa kaloo la yiri dad ilaahay caasiyey dubihii ku dhici lahaa wuu ina dul yaalaa warnimiya udaaleyday dhagansada dad daar maylinka fadaylankii dubishay la goori darbigaasa gaasiyey ka aragay madila doohay ana dariishada ka fiiri ay dilowjay dangmaneen anti dareen lahow kaha arsidaan ma is dhaantiino sidaan tala ma ayne war waa ognahayo dulmigu uu weyn laga galay waa sagaar la'aanta war qandaraaska sagaarada qadar baa qaadatay yuu ku eedaya war madaxweynaha Soomaaliya weey waxa qadar aadi shalana masar uu ka yimid daraan da Jabuuti iyo Bujumbura ka yimid tii ka horeysana Addis Ababa ka yimid waagi Xasan Sheekhna madaxweynuhu wuxuu dhihi jiray safar iyo diyaarad raac badan ninkaan jid xiran badana bulshada maxaa loo xannibaya aryaanaha madaxweynuhu orod badan ma siib laqaad sida hadduu hore aan lanqo heeso ma yaray antaas urori xaggaas urori odigaan maxaa ibtiiladaa sii maxaa ahayd odigaaneeto idiis lee ma aamino odigaan lee idiis lee ma aamino ee odigaan lee reerkiis ma aamino waraanu heeskan maqli jiray sii hagoogani soo hagoogani harun maran sidee hawli kama harin habaarna u dheer horta madaxweynaha orod badan inta u socda dunida waa la adaya hadii aan noo gashay maxaa dood uga qabtiin daraad ma isheen dihe war nin aad aziz raad leeyahay waxa uu yiri cirifka magaalada aad oo jooga hadii musqusha inta ka buuxsanta boosnerka qodo aad maagto askari ku aftaagan aad arke cirifka kale ee magaalada aad oo jooga hadii hal jingad aad guriga saara maagtana askari ku aftaagan aad arke cid soo sheegtana ma taqaanid marka waxaan la yaabanahay dadka saliga agtiisa lagu dilayo sababta
ciidan ku arki waayeen waray dadkan reefta waa u xisaabsan tahay laakiin dib iyo dhig uma xisaabsana warnin askari waxa la yiri askari qarnaatay naga hor leexay askari qarnaahi calaamadu shaqaysta ahay u yiri rundisu هو المير بيال هنغري جيه ليره انا ويا بنا انا ابد هلكو ملائه وي قصو بحثو مدح سو سارتي او وزير ماليه دبيلي وري مالي مركز مازدين مغزيسينكا ملائه اتو بيس انشورتيز ولا غربا مرلمات عزليه متغاني ديكا عند جيس كل انسور كل كلا مشغل ورتي زار ماركو ان بقول كين اوس كذا مدح اي زارن برتن بيلا غري وي نو isa ka dhisaa halay muga ma ansuurtaan masaakiinta laga qaadaa laga dhisaa ma sameel kale wax ka soo galeen odaga war maanta waxa la yiri diyaaradaha India waxay duqeyeen Pakistan marka Pakistan India kama adkayne maal gaacida u jabisay wariya anaga ba Kenya naga ma adkay shabaab aan noo jabiyay arriyadaha aanu kuba gabdhaha ma qofsan jirina sharci laanta noo geysa hinda anaba xamar ma joog lahayn marka jidda Umar aan way yaa arro aniga xamar ma joog lahayn duurka iska gala wala shabaqay ee greenka aan galabka saarala ee shababa ee diidi warlanko aad ku hor ma eray in janoofad ka tabaro ee diidi ana naftay beeras ku farad lahay shababa oroga warnimay aad ku hor ayaa waxa laga soo sheegay naar ma galeena geeriyay u nugleysay warnimay mucaaradkii muhaafidkuba waxa facebook ga wareejinayaan labadii oday isku dhacay ee maruna masawaben horta wajib ugu warkiisu qabasho male laakiin waxaan la yaabanahay rag waaweyn oo madaxa warka qoraya walle ka jire walaagi la sheega walle ka jire walle ka jire war waxaan la yaabana abdu shakuur oo ahaa ragga madaxweynaha ku dhawdhow iyo maad salaad oo ahaa ragga mucaaradka ku dhawdhow hadda labada oday qoraalada ku kala taageerayaan war heende khilaaf ya been ya war tacashiine waxaan anigu idin leeyahay waxa daawo dhalata taadi wax qabata taantaasi kibir dayo xood u dhacaya duulaan la qaadiyo dakanadu laata tama la xakameeya dulmi laga adkaada dulli laga xorooba nabad loo diyaar yahay dadku wada ilaashado marka door la siiyo shaqta laga duraante allah daad adeegta daad waligaana madina rabbi uu daad adeegta allah dulmiga naga suuli wariyada shirki amniga la sheegay maxaa ka soo baxay ma warsaas ma hada wala daba jawaay ku dhahayna been ka sheegay war en wala baareeyay erena inga been sheegteen dadka wariya falka amandarada way cambaareeyeen dilalkii ugu dambeeyay way ka taasiyeeyeen wariya taliya booliska xuri tilaaban ka qaadayna war aniga wasiirka canshuurta rabaa iyo igtagaani dhawriya war taliya booliska proof sadaxda oo tilaabo u qaadamiya wariya dad madaxweynaha fahad qadar uga horeeyo abniga sugaaya ma la qaraabtay meel madaw ka baxay.